madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta 23 bisha lixaad sanadka 2022 uu xisbiga wadani ka gudoomay warqadda ku taariikhaysan 7 bisha lixaad sanadka 2022 ujeedadeeduna tahay magacaabista xubinta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee xisbiga wadani. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahadcelinayaa xisbiga wadani sida dhaqsaha leh ee uu soo magacaabay xubintooda subey komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland codsi u gudbinayaa in hay'adaha kale ee qaranka ee xubnaha ku leh magacaabista xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan xubinta ama xubnahooda si loogu gudbo wajiga xigaa.